kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanayay studiyaha telefishinka universal ee magaalada hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo cabdisalaan herereya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ururka u dooda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch ayaa ku eedeeyay bilayska dalka Kenya in xadgudubyo waaweyn oo ku saabsan jirdil iyo kufsi ay u geystaan dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa codbixin ay qaadeen, waxay ku ansixiyeen in mushaarooyinka ay kororsadaan. Arrintaasi oo cabasho aad u weyn laga muujinayay ka hor intii baarlamaanku aanay codbixintan qaadeen. Wafdi hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oo ambabaxay waddanka Jabaan oo ay kaga qaybgeli doonaan shirweyne caalami oo halkaasi ka dhacaya. Waxayse soo taraya cabashooyinka laga muujinayo badbaadada jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Barbara, iyadoo la sheegayo in jidkaasi dayactir aad u weyn u baahan yahay. Qodobada kale wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah warbixin caalami oo lasoo saaray oo lagu sheegay in waddanka Australia uu yahay waddanka ugu nolol wanaagsan ee waddamada hore u maraya caalamka. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goor dhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Universal Studios magaalada Hargeysa. Wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sii jeedaan dalka Jabaan, waxaana la sheegay in halkaasi ay kaga qaybgeli doonaan shirweyne caalami oo ku saabsan horumarinta qaaradda Afrika. Wariyaha Yegaluul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigan uu hoggaaminayay ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ku sii jeedaan waddanka Jabaan kadib markii madaxweynaha uu casuumaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha waddankaasi si uu uga qayb galo shirka shanaad ee horumarinta qaaradda Afrika oo la filayo in waddankaasi uu ka dhaco. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu ka qaybgalayaa shirkooy 3 bishan la filayo in lagu qabto waddankaasi oo si gaar ah looga hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Aden Cadde waxa ku sii sagootiyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha labada gole ee dawladda, waxaana safarka madaxweynaha saxaafadda faahfaahin ka siiyay afayeenka dawladda Injineer Cabdiraxmaan Yariiso. Aliya Madani Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi heer sare oo hoggaaminaya waxay u socdaan dalka Jabaan kadib casuumaad rasmi oo ka heleen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan oo 31 May shir Soomaalida loo qabanayo oo lagu qabanayo dalkaasi Jabaan, oo shir gudoominayaan ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan iyo madaxweynaha maaragtay Soomaaliya. Waa sidii shirkii London oo kale. Dowladda Jabaan aad iyo aad baan uga mahadcelineyna fursadan qaaliga oo ay siiyeen Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Waxaan rajaynaynaa shirkaasi inuu kusoo dhammaado shir guula oo dowladda Jabaan ay usoo jeesato sidii dalkan dib loogu dhisi lahaa. Waxaa kaloo iyadana madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa 1-3 June shir ay Jabaan mar walba u qabato ee waddamada Afrika oo dhan. Ujeeddaduna ay tahay sidii dowladda Jabaan ama dalka Jabaan iyo dalalka Afrika oo dhan ay xiriir wanaagsan u yeelan lahaayeen. Jabaan waxay aad iyo aad hadda u aqaltaagaysaa adduunka inay tartan fiican la gasho waddamada Afrikana ay xiriir fiican la samayso. Soomaaliyana qayb weyn ayay arrintaas ka tahay. 15 June ee soo socota ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay uu ka qayb galo shirka waddamada ku jira G8-ka oo la filayo in lagu qabto magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho. Wasaaradda Amuuraha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Soomaaliya ayaa baarlamaanka maanta horgeysay hindise sharciyeed ku saabsan maamulada sidii loo samaynayo iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Warbixintana waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
كلن كي مانتو هاي سو حاضرين بقول تدباتن يلا بام مدنى يا وحاش قدومي من يي قدومي كحجين كل برلمان كصوماليا وحنا عندنا كلن قوة ها سد هندسي شرعية دو هاي سو قد بسي وزارة دارمها جودة هي من يقرن كحكومة الصوماليا هندسي شرعية كاسيا يا وحكم ذها أمد كدسيد ما مرلا وقبلا ذا يدقموين كا يوليوا كان اسمها جودة حدودها هي فدرال كا يلا دجالن كرجه سد وزير كام بيارمها جودة ها دولة الصوماليا oo kulanka goob jooga ha ayaa sharaxaya hindisi sharciyadeedkani baahida amni iyo nidaam iyo kala dambeyn dalka gudahaan waxaan rabaa baarlamaanka sharafta inaan ka codsado bisoo ogahay waqtiga kala fadhiga uga haray inay aad iyo aad u yar tahay in inta ay fududayn karaan hindisi sharciyadeedan ansixintooda iyo meelmarintooda inay fududeeyaan maxaa yeelay wax badan oo waddanka maamulmuslimiintiisa iyo xasiliintiisa ayaa nooga xiran oon hubo in mas-uuliyad aada u weyn idinkuna idinka saaran tahay dhammaanteed ay naga wada saaran tahay xasilinta iyo dejinta dalka guud ahaanteeda waxaan ka cudur daaranaynaa xukuumad ahaan wasaarad ahaanba daaha aan la soo daarnay idinku qadarinaya tixgelinaya duruufaha iyo xaaladaha lagu jiro iyo baahida weyn ee loo qabo sharciyada maanta hortiina aan keenay in aada arrintaa ayada aad tixgelisaan gabagabadii kulanka ayaa waxaa halkaasi lagu dhaariyay cabdiweli maxamed khaanyare oo noqon doona xildhibaan cusub oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya kadib markii istaqaaladiisii xildhibaannimo uu wareejiyey maxamed khaanyare afrax oo ah aabaha dhalay cabdiweli maxamed khaanyare waxaana halkaasi ka dhacday dhaarta cabdiweli maxamed khaanyare baarlamaanka soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ka doodi doonaan hindisi sharciyadeedkani maanta ay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda soomaaliya cabdullaahi axmed nuur universal tv muqdisho shirkan jaraa'id ee wasiirro dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka soomaaliya u qabtay warfidiyeenada ayaa waxa uu kaga hadlay hadal ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada muqdisho sidoo kalena lagu qoray websaydada soomaalida ee adeegsato ka oo sheegaya in madaxweynaha soomaaliya uu ku amray dowladaha itoobiya iyo sidoo kale kenya in ciidamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala baxaan gudaha soomaaliya kuna laabtaan xadka ay la wadaagaan dalka soomaaliya waxaana wasiirro dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalka soomaaliya uu sheegay in ilaha laga soo xigto warkaasi aysan ahayn kuwa ay adeegsato dowladda federaalka soomaaliya waxa uuna beeniyey in hadalkaasi uu ka soo baxay dowladda soomaaliya maanta ina soo gaaray in qaar ka mid ah warfaafinta gaarka loo leeyahay ee madaxa bannaan ay faafiyeen warar been abuura oo sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud uu ka codsaday dowladaha dariska ah ee ciidamadu ka joogaan soomaaliya inay ciidamadooda ka baxaan haddaba waxaan doonaynaa in madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliya ay halkan ka caddayso in warkaasi uu been abuur yahay oo aanu sal iyo raad toona lahayn websaydyada wararkaa qoray ma ahan websaydyada dowladda ay leeyihiin mana aha kuwo warkooda la qaban karo dhammaan saxaafadda iyo dadka waxgaradkana waxaynu u sheegaynaa inaanay warkaasi ahayn wasiirro dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay warbaahinada sida gaarka loo leeyahay ka howlgala gudaha dalka inaysan ku fududaanin hadallada qaar isagoona sheegay in loo baahan yahay in wax weliba markaasi foojignaan badan laga galo inta aan la baahin waxa aan doonayaa mar kale inaan ku celiyo in hadallada been abuurka ah ay yihiin waxyaabaha la doonayo in khalkhal lagu geliyo ammaanka shacabka soomaaliyeed iyo ammaanka waddamada dariska ah dowladda soomaaliyana ay tallaabooyin wax ku ool ah hore ugu qaadi darisnimo wanaagaas haddana ay hore ugu sii qaadi doonto ugu dambayntii waxa aan jeclahay saxaafadda xorta ah iyo waxgaradkuba inay ka digtoonaadaan ama ka fogaadaan waxyaabaha dhibka u keenaya khalkhalgelinta ummadda soomaaliyeed cabdifataax xasan faarax telefishinka caalamiga universal muqdisho maamulka gobolka shabeellaha hoose ee dalka soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay gobolkaasi ka bilaabi doonaan howlaha lagu ururinayo cashuuraadka warbixintana waxaa inoo haya wariyahayaga cabdicasiis ibraahim axmed degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose maanta waxaa ka bilowday howlihii canshuur aruurinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya
iyadoona markii maanta ay ka bilaabanayeen howlaha canshuur aruurinta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay goob joog ka ahaayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo xubno ka socday wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxaana la arkay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo calaamadeynaya goobaha ganacsiga ee laga qaadayo howlaha canshuur aruurinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Salaado Maxamed Cismaan ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixisay howlaha canshuur aruurinta wasaaradda maaliyadda ee ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana waxaan noo suurto gashay inaan ka shaqo bilaawno iyadoo ay noo soo dhamaadeen bariyahan mashruuci tirkoobka isla markaana hadda qaybo kamid ah ay noo dhimin yihiin isla markaana maanta naftigeeda aan ku bilaawnay canshuurtii gobolka canshuur la'aanne canshuur deesi jirna dowlad ma jirto maadaama dadkan hore ay u soo dhibtoodeen oo canshuur kale aan sharci ahayn laga qaadi jiray degmada Afgooye waa ku faanaynaa waa degmada kaliya ee si fiican loo soo dhaweysay jecelna in maanta canshuurta sida ay ugu waajibtay ay u baxshaan sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheikh Maxamed Nuur CD ayaa sheegay in canshuur la'aani ay hay'adaha dowladda shaqeyn karin waxaa la rabaa wasaaradda maaliyadda dowlad canshuur la'aan ma shaqeyn karto maamul canshuur la'aan ma shaqeyn karo marka ninkii canshuur diida waa dowlad diid saalaligeeda ciidankan xoog dalka soo dalada anagu harsanayna mushaarka ay qaataan waa canshuurta garaama ay qaataan waa canshuurta waxa keenay in ciidanka xoog gacanta ugaalaysa ay keenaan canshuurtii oo ka socon gobolka oo wasaaradda maaliyadda inayna qaadin marka ma aha canshuurta jeebka inaan ku shubanno anagana waa inay qasnada dowladdu waa inay ku dhacdaa dowladdu waa inay dib maxaa ku raadaa u kala habaysaa macnaha ciidankii iyo shaqaalihii iyo wixii oo dhanba Cabdicasiis Ibraahim Axmed okay TV-ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho Ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeeyay bilayska dalka Kenya in dhibaatooyin waaweyn oo xadgudubyo ay u geystaan dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka ku dhaqan xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Ururkaasi u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch oo fadhigoodu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in bilayska dalka Kenya xadgudubyada ay u geystaan dadka Soomaalida ee qaxootiga iyo Itoobiyaanka ku dhaqan xaafadda Isli ay isugu jiraan jirdil iyo kufsi iyo tacadiyo kale waxaana ay sheegeen in xadgudubyadaasi labadii bilood iyo barkii aynu ka soo gudubnay ay u geysteen ilaa 1000 qof oo ku nool xaafadaasi oo isugu jira Itoobiyaan iyo Soomaali warbixintan ay soo saartay hay'adda u dooda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch ayaa waxa kaloo lagu sheegay in dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka ku dhaqan xaafadaasi Isli lagu tilmaamo oo loo bartilmaameedsaday inay yihiin argagixiso iyadoo haba yaraatay aan dadkaasi la kala soocin oo markaasi xabsiyadana loo taxaabo Human Rights Watch waxa ay sheegtay inay jirtay waxay ku tilmaantay aamusnaan iyo iska dhagatir ay hay'adda qaramada midoobay ugu qaabilsan arrimaha qaxootigu ka samaysa arrintaasi inkastoo xafiisi ay ku leedahay bay tiri hay'addu agagaarka meelaha xadgudubyadaasi ay ka dhacaan xadgudubyadaasi la sheegay ayaa waxay bilowdeen baa layidhi bishii noofambar ee sanadkii hore kadib markii dowladda Kenya ay ku amartay qaxootiga ku nool magaalooyinka dalkaasi inay ku laabtaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya baarlamaanka dalka Kenya ayaa cod bixin ay qaadeen waxay ku ansixiyeen inay kororsadaan lacagaha mushaarooyinka ay qaataan iyadoo ay jireen cabashooyin badan oo amuurtaasi laga muujinayay iyadoo baarlamaanka loogu baaqayay inaanay tallaabadaasi qaadin ka hor intii cod bixintan aanay dhicin cod bixintan ay baarlamaanku qaadeen ayaa waxaa lagu ansixiyey in bil walba mudanayaasha baarlamaanku mushaar ahaan ay u qaataan $10,000 waxaana la sheegayaa in celcelis ahaan marka la eego mushaarooyinka dalka Kenya ay bishiiba yihiin $1,700 madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa weydiistay mudanayaasha baarlamaanka ee dalkaasi in mushaarooyinkooda laga dhimo iyadoo la doonayay in markaasi la helo lacago lagu maalgeliyo sidii shaqooyin looga samayn lahaa waddanka Kenya xubnaha baarlamaanka ee dalka Kenya ayaa waxay ka mid yihiin dadka qaata mushaarooyinka ugu badan ee caalamka dalabkan ay ku doonayaan in mushaarooyinka loo kordhiyaana waxaa cabasho weyn ay ka keentay waddanka Kenya laakiin mudanayaasha baarlamaanka ee dalka Kenya ayaa ku andacooday in mushaarooyinkaasi laga dhimayo ee lasoo bandhigay ay tahay arrin sharci darra gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku eedeeyay maxkamadaha ka jira dalka Soomaaliya waa sida hadalka uu dhigay inay dhibaatooyin waaweyn ku hayaan
dadka Soomaalida ay ku soo noqonayo dalkooda si markaasi ay u soo doontaan hantidoodii ay lahaayeen. Waxaa dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku eedeeyey maamulada ka jira dalka Soomaaliya inay yihiin qaar ku dhisan hab qabaliya. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintana inoo haya. Ummadda Soomaaliyeed ayaa soo martay 22 sano oo aad u xanuun badnaa, isla markaana dagaaladii dalka ka dhacayay ay saameyn ay ku yeesheen qoys walba oo Soomaali sheegta. Qaar ayaa hantidooda ku waayey, halka qaarka kalena ay ku waayeen dad ehelkooda iyo weliba qaraabadooda. Waa tiiraanyo ay weli ay niyadooda ay ka guuxayso qoysas badan oo Soomaaliyeed. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray tiiraanyo bixin iyo iscafin oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, ayna ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan iyo marti sharaf kale gidisan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo goobta ka hadlayay ayaa ku dheeraaday dhibaatadii dalka ku dhacday, isagoona soo hadal qaaday dadka guryahooda lahaysto iyo weliba sida ay maxkamaduhu ay ula dhaqmayaan shacabkani. Dad Soomaali ah ayaa guri laga haystaa, qof Soomaali ahna haysta, halna waa loo helaya. Laakiin yaa la siyaasadaynin? Nin marka Soomaaliya gurigiisii la haysto, ee kan haysta uusan sheeganayn, ee uusan dhahaynin waa guriga anaa leh, ee uu leeyahay waan ku noolaa 20 sano ku noolaa, ilmihii ku dhashay baa 20 jir ah, doodiisa dhan ba ay tahay ilmihii ku dhashay 20 jir ah. Dhahay maxkamad tag, maxkamaddii buu qofkii tegahayaa. Inta keen saasaa loo wareejinaya, sidaasaa loo wareejinaya. Markay waxaasoo qarash ah uu ka baxo, marka waxaasoo qarasha uu ka baxo ayaa marka dambe la xukumaa laleeyahay. Ila wax ku haystayba ma leh, gurigii asagaa leh. Maamul goboleedyada ayuu Master Tarsan ku tilmaamay inay ku dhisan yihiin qaab qabiil. Car jabhad qabiil aan ku aasaasnayn, ituusha jabhadihii qabiilka ahaayoo dhan qabiil bay wada ahaayeen. Hadda dowlad goboleedyada aad maqlaysiin oo dhan waa qabiil. Car yaa igula jaalanjiga garan kara, yaa ay dhihi kara dowlad goboleed aan qabiil ahayn baa jirta? Yaa ay dhihi kara hal dowlad goboleed oo ismaamul goboleed ah oon qabiil ahayn farta hala taago? Wallaahi bayna jirin. Iscafin, istiiraanyo bixin ayaa haatan waxay ka bilaabatay degmooyinka caasimadda, waxaana la filayaa in la gaarsiiyo gobollada dalka. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kaanba baxay magaalada Garoowe iyagoo ku sii jeeda magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay halkaasi u tegayaan si shirar ay uga soo yeeshaan arrimaha dalka Soomaaliya. Warbixintana waxay noo hayaa wariyaha nooga soo warrama magaalada Garoowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheikh Maxamed Farole oo ay wehlinayaan qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowladda ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe iyagoo safar aan horey loo sii shaacin ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha oo isaga iyo wafdigiisa inta aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe shir jiraa'id ku qabtay, waxa uu warbaahinta kaga warbixiyey ujeedka safarkiisan iyo waxa uu salka ku hayo. Maanta kolay safarkaas laftigiisu muddo badan noqon mooy, maqnaan mayno haddii aan la idmo. Hawlo badan baa jira gudaha, muddadaas 10 biloodan hawlahaas baan ku mashquulsanay dalka gudihiisa, amnigiisa, dhaqaalaha oo dhibaatooyin soo fasaareen, lacagta shilinka markay khalqashay, saxiideedii iyo waxaasaan ku mashquulsanayn, iyo xisaabtii iyo nidaamka xisaabta badan. Haddana arrimaha Soomaaliya iyo nabadgelyada gobolka Farole ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan deegaanada Puntland 14 sano kadib markii ugu horreysay ay ka bilaaban doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Umar Maxamed Soomane, Televishinka Caalamiga Universal. Sanad guurada 22-aad ee ka soo wareegtay markii la afgembiyey ee la riday xukuumaddii hore ee dowladda Itoobiya ayaa maanta si weyn looga xusay magaaladan Hargeysa. Madaxdii ka qayb gashayna waxay hambalyo u direen dowladda waddanka Itoobiya. Wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixintana inoo haysa.
munaasibadani lagu weyneynayo xuskan 22 guurada ka soo wareegtay 20ka Gimbood ayaa waxa ka soo qayb galay safiirka dalka Ethiopia u fadhiya Somaliland gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland xubna kamida golaha wasiirada Somaliland oo uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland munaasibadan ayaa waxa ugu horeen hadal ka soo jeediyay safiirka dalka Ethiopia oo fadhiya Somaliland tasfaye waxaanu si qoto dheer uga waramay muhiimadda iyo qiimaha shacabka reer Ethiopia ugu fadhido maalintani isagoo dhinaca kalena ka waramay xiriirka soo jireenka ah ee walaaltinimo ee ka dhexeeya dawladda Ethiopia iyo dawladda Somaliland oo uu sheegay in ay tahay xiriir qoto dheer isla markaasina aanu caalamka ka qarsoonayn xiriirka ka dhexeeya haddii noqoto dhinacyada iskaashiga iyo nabadgelyada waxaanu sheegay safiirku in dawladda Ethiopia markasta ay barbar taagan tahay dawladda Somaliland dhibaatada dalka Ethiopia soo gaadhana ay tahay dhibaatada dalka Somaliland soo gaadhay geesta kale waxa ayaguna munaasibadan hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaanay dhammaanba hambalyo u direen shacabka reer Ethiopia shacabka reer Soomaaliland awal weyn bay u hayaan walaalaha dalka Ethiopia oo intii xornimada ay dib ula soo noqotay Soomaaliland ahaa dalka koowaad ee Soomaaliland kaalmeeya dhinacyo badan hadday tahay amniga hadday tahay waxbarashada ganacsiga diblomaasiyadda oo aan oran karo waa wadanka qura ee safaarad ku leh rasmi ah Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda 22 guurada maalinta qiimaha weyn kale Ethiopia iyo dadka Ethiopianku qiimaha weyn u leh wali waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya studiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa warbixinaha kale wali inoo soo socdana waxaa ka mid ah munaasabadda sanad guurada 22-aad ee ka soo wareegtay markii la riday xukuumaddii hore ee dalka Ethiopia shuuciga ahayd ee Mengistu Haile Mariam oo si weyn loogu xusay meelaha ay ka mid tahay magaalada Hargeysa balse marka hore aan ku horeynay darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa walaac aad u weyn ka muujinaya xilli roobaadkan xaaladda ay ku sugan tahay jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera darawallada gawaaridaasi kaxeeya waxa ay sheegayaan in shilal fara badan ay ka dhacaan jidkaasi oo ay ugu wacan tahay xaaladda jidkaasi uu ku sugan yahay waqtigan xaadirka waxaana inta badan jidkaasi dhibaatooyin waqtigan ku haya daadadka waaweyn ee soo rogmada ee ka dhasha roobabka guga warbixintan waxay noo hayay wariyahayaga maxamed maxamuud timcade inkastoo burbur xoogan uu ka muuqdo wadada u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa waxaa jira cabashooyin kala duwan oo ka soo yeeraya qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ku isticmaala wadooyinkaasi darawallada ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan burburka inta u dhexaysa ama wadooyinka isku xirta magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera waxaana ay sheegeen darawalladu in inta badan shilalka ka dhaca wadadaasi ay ku geeriyoodaan dad fara badan waa kuwan qaar ka mid ah darawallada gaadiidka oo ka cabanaya xaaladaha waxaan ahay darawalka ka shaqeysta wadadan u dhexaysa Burco iyo Hargeysa runtii wadada markan kaaga warramo dhib aad iyo aad u badan bay nagu haysaa hoggaankii wuu ku soo bateen sanadkii dhaweeyd ee 2019 kasi waxaan baa runtii loo sameeyay haddana roobkan dambe ee da'ay ayaa dib u googooyay oo marka meesha yara gudneed biyihii ay qabtaan ee biyuhu ku dhacaan gaari weyn oo ka magnaansaa ka tan weynna uu maro waxa imanaya wadada inay furfuranto oo ay dib u furfuranto runtii gaadiidi kan haddaan u nahay wadada mara cashuurtii waxaad moodaa in nalagu laban laabay marka waxaanu ka codsanaynaa cidda ku shaqalay wadooyinka inay naga hagaajiyeen wadooyinkii oo magnaansa ay nooga shaqeeyaan iyada oo darawalladu ay cabashada muujinayaan ayaa dhanka kale xukuumadda Soomaaliland waxa ay sheegtay inay u qorsheysan tahay dhismaha guud ahaan wadooyinka Soomaaliland wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Xaaji Cali oo TV-ga Universal wax ka weydiiyey waxa uga qorsheysan
burburka wadooyinka magaalooyinka Hargeysa iyo Barbara u dhaxeysa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ku hoolan tahay sidii u dayactiri lahaayeen guud ahaan wadooyinka isaga kala goosha gobollada Soomaaliland. Wadooyinka ama maintenance noqdeen ama development ha noqdeen waa wax meelaha muhiimadda koobaad siinayna. Halka aad sheegtaad yacni waa run dad baa ku dhintay wadada Barbara u dhaxeysa Hargeysa. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu naxariisto dadkii iyo ehelada ka geeriyoodeena waan u tacsiyeynayna. Laakiin se may wada ahayn wada xumo wax ku dhintay daad baa qaar qaaday qaar yacni waxa weeye dhibaato kala duwan baa dhacday. Wadada in la hagaajiyana ama dadka ku dhintamay ku dhimana waa priority koobaad ee qaran ku leeyahay. Marka insha Allahu ta'ala waa ka shaqeynayna wadooyinka waa arkayseen qaar koodan maalmaan ololoodi wadnay kuwana insha Allahu ta'ala waa la sameynaya. Maintenance iyo wadada dib u hagaajinteedu dabcan kharash badan bay u baahan tahay, howl badan bay u baahan tahay, laakiin se waa section shaqeeya oo wasaaradda howlaha guud ka mid ah annana waanu kala shaqeynaa. qalab baa noo maqan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu ta'ala in laga si wax looga qabto oo ay insha Allahu ta'ala hagaagi doonto. Inkasta oo xukuumadda Soomaaliland ay ballan qaadayso inay dhisi doonto guud ahaan wadooyinka Soomaaliland, ayaa weli waxaa jira cabashooyin kala duwan oo ay jeedinayaan darawallada gaadiidka inta badan ku dhex isticmaala gobollada Soomaaliland. Maxamed Maxamuud, Timcad, Universal TV, Hargeysa. Wasiirka maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa tababar u soo xiray qaar ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya mashruuca horumarinta bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wariyaha iyaga Axmed Kaabe ayaa warbixintan inoo haya. Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Ibraahin Aadan ayaa tababar wuxuu soo xiray xubno ka kala socda 6 degmo oo ka mid ah 12 degmo ka howlgalo mashruuca horumarinta deegaanada soo koraya ee loo yaqaano DRS. Waxaana wasiirku ku booriyay xubnaha tababarkan uu soo xiray in ay dhaqan geliyaan muddadii uu tababarka socday wixii ay ku barteen DRS-ka oo ay fangareen hayaan hay'adaha UN-ka ee kala duwan. Waxaa loo baahnaa saan u sheegnay marka hore in loo qoondeeyo loona qorsheeyo si ay ku jirto danta ummaddu. Marka idinkoo directionkii iyo guidelineka idin siinayeen xubnihii ka socday wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiista kale heer deegaan ee stakeholderska ahaa iyo hay-adaha UN-ka baaday dadka socda wakiilla ay jireen sida UNICEF oo kale, directionkii guidelineka idin siinayeen lacagaha waxyaalaha loogu talagalay, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga waxyaalaha livelihoodka iyo economiga, hadday tahay waxyaala kale oo ku saabsan bacalkii capacity building, hadday tahay tababaro iyo waxyaala lamid a ama procurement, mid walba in degmo walba ay u qoondaysato miisaaniyadeeda. Xubnahan ayaa muddo 3 maalmood ah waxay qaateen tababaro la xiriira diyaarinta qorshayaasha dhow, kuwa dhexe iyo kuwa dheer ee u yaala mashruucan horumarinta deegaanada soo koraya ee loo yaqaano DRS. Haddaba xubnaha loo soo xiray tababarkan ee ka kala yimid degmooyinka ka howlgalo mashruucan DRS ayaa warbaahinta waxay uga warbixiyeen dareenkooda. Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah waa mid faa'iido aad u weyn aan ka helnay, isla markaana naga caawiyey sidii qorshaha iyagu u noqon lahaa mid ku salaysan ku laga keenay oo laga soo dhaadhiciyay bulshada, isla markaana resoursigii looga helay deegaanka in loo dhaadhiciyo degmooyinku in qorshahani naga caawiyey isla markaana faa'iido weyn uu yahay bulshada Tulli Guuleed inay uga faa'iidaysato sidii loogu talagalay. Tababarkan ay noo qabatay hay'adda DRS-ka ee isutaga UN-ka waxaan ka baranay micnaha ka taakulaynta wixii ka baxsan miisaaniyadda degmada, wixii aanan maaragtay markaa aanan awood ugu haynin qorshahayaga heer degmo. Mashruucan DRS oo ka howlgala qaar ka mid a degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ku bahoobay 7 hay-adood oo UN ah oo la kaashanaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu ka howlgalaa dhinacyada kala duwan ee horumarinta sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoolaha iyo dhanka wax soo saarka beeraha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa bilowday inay leexiso biyaha webiga ugu weyn qaaradda Afrika Niilka si markaasi biyo xidheen weyn looga sameeyo waddanka Itoobiya. Waxaana dowladda Itoobiya ay damacsantahay biyo xidheenkaasi laga dhalin doono koronto xoog leh. Howlaha dhismaha biyo xidheenkan ayaa dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inuu leeyahay wejiyo kala duwan. Waxaana salaasadii shalay ahayd dowladda Itoobiya shaaca ay ka qaaday inay bilowday inay leexiso biyaha webiga Niilka inta ay socoto hawsha dhismuhu.
مدح وكالة دكرونتا دا إيتوبيا مهراد دابا أيا شغين قصب كنا غطين اللي حيان قيب كم دا بياها وبيغا نيلكا ما دام سيدو شغين اسمها بيا حران كاسي وصعدو يدو لغد سيبر تماها وبيغا مشروع أنا يا وحكو بحيسل عقاري سا أما بكدو إلا شن بليانو دولار وعنا لغو وضعينو نغضو بيا حران كاوغو تمر دالين تبادان قارد أفريكا biyaxdhanka ayaa laga dhisayaa gobolka la yiraahdo Benshangul Gumuz oo ku yaala xuduudda Ethiopia iyo Sudan talaabadan ayaa walaac badan ku abuureysa wadamada uu sii maro wabiga Niilku sida kuwa ku tiirsan oo kala Masar iyo Sudan dawladda Ethiopia ayaa sheegtay in biyaxdhankan cusub uu dhalin doono tamarta korontada oo awooddeedu ay gaaraysay ilaa 6000 oo megawatt Itoobiyana waxay sheegtay inay taasi u dhigmayso tamarta korontada ee ay dhalin karaan 6 warshadood oo ku shaqeeya quwadda nuclearka. Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada faraha badan ee ku yaala qaaradda Afrika ee uu maro wabiga ugu weyn qaaradda Afrika ee Niilku. Waxana wabigaasi uu ka soo bilaabmaa bartamaha Afrika waxana uu ku dhamaadaa badda Mediterranean-ka. Waxana noloshoodu ay si weyn ugu tiirsan tahay wadamada Masaarida iyo Suudaan. labada toddobaad ee soo socda ayaa waxa la sheegayaa in la filayo inay soo baxdo warbixin lagu eegayo saameynta biyaxdhaankan ee uu ku yeelan karayo guud ahaanba wabiga Niilka warbixintan ayaa waxaa soo saaraya guddi khubaraha oo ka kala socda wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan dab xoogan oo dhaliyay qasaare isugu jirta hanti iyo nafba ayaa xal 4 fiidnimo oo dhinashan 18 daqiiqo ka kacay bartamaha magaalada Balad Xawo waxaana halkaasii ku baabay hanti aad u badan dabkan oo loogeyn sababta uu ka kacay ilaa iyo hadda ayaa waxa ku basbaxay hanti aad u badan oo isugu jirta burburi sonkor bagaash talaagado ku barafka dhaliya iyo shidaal halka sidoo kalena uu ku dhintay nin dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadkii u gurmaday in ay dabka damiyaan oo ay marta gaari booyad ah oo dabka daminaysay guddoomiyaha ganacsada Balad Xawo Barre Maxamed Faarax oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa sheegay in halkan uu ka dhashay khasaare aad u badan dabkana uu ahaa mid aan waxba u reebin dadkii hantidoodii ka gubatay waxaan sidoo kale goobta uu dabka baabiyay aan kula kulannay qaar ka mid ah dadkii ku hanti beela musiibada halkan ka dhacday waxaan Ilaahay ka baryaynaa badal khayr qaba inuu wacawi celiyo waxaana ku baaqaynaa in loo gurmado dadkii dhibaatadu gaartay iyo dadkii meesha ku dhintay iyo dadkii shilka ku galay meesha gaadiidka lahaa iyo gurmadkii wacnaa sameeyey inta waxaan leenahay waa in la saacideeyaa oo gacan la siiyaa ganacsatada iyo dadweynaha bismillaahi raxmaani raxiim horta meesha xaalaa abaarihii sagaalkii iyo barkii habeenimadii uu ka kacay dabka kacay khasaare fara badan oo daf iyo maal bada ayaa ka dhacay meesha haddana tirakoob maana samayn laakiin khasaare naf iyo maal badan ninna waa ku dhintay hanti badan fara badan ay ku gubatay barakac badan baa jira guddoomiye ku-xigeenka degmada Balad Xawo Sheekh Cadda oo la hadlayay TV-ga Universal maanta ayaa isna ku baaqay in loo gurmado dadkii ku hanti beelay ee ibtiladu ku habsatay isagoona u gacan haatiyey ganacsada degmada gaar ahaan shirkadaha xawaaladaha iyo jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa si ay gacan ugu fidiyaan dadkii shalay hantida haystay maantana cayrta ah walaalayaal saad ogsoontiin baxala magaalada waxaa ka dhacay dab baa ka kacay dabkaasoo geystay khasaare aad iyo aad u ba-an oo naf iyo maalba leh waxaan ku codsanaynaa hadii la yiraahdo dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan degmada Balad Xawo in ay gacan ka geystaan khasaarada ayada ahayd dadkii u gaaray oo walaalkood u soo gurmadaan sida dadka jaaliyadaha dibadda jira oo kale in ay gacan ka soo geystaan dadka xal khasaaraha u gaara hantida Maxamed Cabdikariin Macalin Universal TV Balad Xawo waddanka Australia ayaa waxa uu noqday waddanka dadkiisu ay ugu nolosha wanaagsan yihiin ama ay ugu farxadda badan yihiin marka la eego wadamada hore u maray caalamka warbixin cusub oo la soo saaro amuurtaasi lagu eegayay ayaa waxa lagu sheegay in waddanka Australia marka la eego dhaqaalaha dalkaasi uu yahay kuwa ugu wanaagsan ee wadamada hore u maray caalamka warbixintan oo ay soo saaraan ururka iyagu ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga iyo horumarinta ayaa waxaa lagu sheegay in wadamada kale ee dadkoodu ay ugu farxadda badan yihiin amaba ay ugu riyaaqa badan yihiin ay ka mid yihiin wadamada Sweden, Canada, Norway iyo Switzerland
oo iyaguna safka hore ka galay wadamada ay dadkoodu ugu farxadda badan yihiin ee caalamka. Daraasadan ayaa waxaa lagu eegayey ilaa 30 wadan oo ka mid ah wadamada hore u maray ee caalamka. Waxyaabaha la eegayeyna waxaa ka mid ah dakhliga dadka soo gala, caafimaadkooda iyo badbaadadooda, iyo weliba guryaha ay ku nool yihiin. Arrimahaasi oo markaa isbiirsadaan baa la yidhi iyagu dadka ka dhiga qaar farxaddoodu ay badan tahay amaba qaar ay ka jajabantahay ka dhiga. Dalka Australia ayaa warbixintaasi waxaa lagu sheegay oo kale in ay ka nabad galeen dhibaatooyinkii dhaqaale ee dhowaanahan caalamka soo maray. Warkii caalamka waa idinkala socoteen telefishinka Universal oo idinka imanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waan idinla socodsiinayaa anigoo Cabdisalaan Hereriye. Intaasi ayuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno. Anigii asxaabtayduba waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.